xabkayga oo ii gurmada dowladda jarmalkaa raba turuusta ameerikiyo darsiga kanadaa raba darsiga kanadaa raba daadaydu markay koontana in doolkaa daayacdeed inaad deggan lagu nastiyo dugsiga u funaa raba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh walaalaha qaaliga waxaan jeelankii sikeyna safashaa mar kale muuqaalka soo dhibaada waxaa cusub tolaa soo dhibo ka mid noqon kumanaan qof inagu xarin sidoo kale si codsi muuqaalka laa ikhtiyaar maxay laabta ciniga saciisan muuqaalka uu gaaro soomaaliweyn oo dhan waa mar kale iyo muuqaal kale soo dhibaada waayaa sida muuqaalka sare ku soo aragteenba muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay muuqaal aad iyo aad u dareen leh ayaa waxaa lagaga soo diray dhanka instagramka gabar aad iyo aad u da'yar misna xikmad badan maasha allah laakiin indhaha la ambo indhool ah ambo aragala ayaa lagii soo diray dhanka instagram lagaa soo diray muuqaalka haddaad daawatid haddii aad tahay qof qalbi jilcaan waa ilmeynaysaa of course waa gabar yar oo aragala iyadoo yar indhaha beeshay marka gabadhani waa gabar maskax badan maasha allah waxyaabaha ay tirinayso maasooyinka iyo xikmadaha ku tiirsan waa yaabaysaa mar gabadha waxaa la sheegay in uu ballan kaga baxay madaxweynaha Puntland oo u ballan qaaday inuu geed doono dibadda ugu horeynba intaanan waxyaabaha kale sharaxin gabadhan iyo wax yar aan ka daawano muuqaalka gabadhan iyo wareysiga la soo yeeshtay iyo ay muuqaal yar ku saabsan nolosheeda anigu daayar baan ahoo indhool dhammaadaan ahoo siduu daayarii kartiyo qadarka kama doodaye dadaal baan goobaya ayayayaya maasha allah waa gabar aad iyo aad u maskax badan waxyaabaha ay tirinaysane dad waaweyn ayaan garan karinbo daayar baan ahay aad oo weli aan gaboobin dadaal baan goobayaa weli mana jabin macnaha dadaalkaas oo ah inay indhahaygii soo laabtaan daayar baan ahoo indhool dhammaadaan ahoo siduu daayarii kartiyo qadarka kama doodaye dadaal baan goobaya dabuubteydii horena dulkii may gelin dhegto dareenkii madaxdayadu daqiiqada qiira iyo dimaah keliyuu ahaa digtoorana liima geyn haddaan calankan dugsaday daryeelii fidin karayn haddaan madaxdaan dirsaday warkaygiina diirinayn abaa ii diirnaxee dadkayga ii gurmada ayaya sida geeraarkeedaa ka maqashaan waxaa dhahday madaxdii haddii ballantigaaga bixin shacabkiigu idinka ii maqan micnaha waxaa ballan kaga baxay inaa Puntland oo u ballan qaaday gabadhan in uu geed doono caafimaad dibadda ah misna indhaha qalin uu uga soo samey doono si indhaheeda lagu guuleysto marka waxaa dhacday in ballantii uu kaga baxo misna uusan u sameyninba marka waxay leedahay maadaama uu ballan kaga baxay shacabkiigu idinka ii maqan yeela hadleysaa anaga dowladda jarmalkaa raba turuusta ameerikiyo darsiga kanadaa raba jarmalka iyo kanada iyo USA rabaa si indhaheega ay u soo laabtaan iyo taaganta micnaha waxay ka wadaa meeshaas haddii la geeyo wax baa lagaaga qaban karaa waa sax waxaa lagu qaban karaa meesha haddii la geeyo waa in inaad qalin lagu sameeyo si ay dib ugu soo laabtaan araggeeda ilaahay uu soo celiyo darsiga kanadaa raba daadaydu markay koontana in doolkaa daayacdeed inaad deggan lagu nastiyo dugsiga u funaa raba maasha allah maasha allah aku socono rajeynayaa inaad ka bogateen fariintii cusleyd ee ayaan xasan ducaale hawada idiin soo marisay waxaanu tixgelinay ama aqbalnay codsigii aad soo gudbiseen kaasoo ahaa in loo furo ayaan xasan ducaale akoombo islamarkaana loogu ururiyo dhaqaale waxa loogu taro caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda mustaqbalka halkan ayaan idinkula wadaagaynaa akoomada shaashadda ku qoran fadlan wax walba aad u awoodid ayaan xasan ducaale waad u qaban kardhaa ugu yaraan haddii aadan waxba u awoodin fiidiyogan waad gaarsiin kardhaa qof ayaan caawin lahaa gabadhan waa gabar indhool ah oo garow ku nool misna indhaha la dadka indhaha la labay u kala baxaan kuwa rajo laga leeyay indhahooda iyo kuwa aan rajo laga lahayn gabadhan indhaheeda rajo ayaa laga leeyahay oo haddii la geeyo wadamadaas dibadda ah amba dibadda loo qaado sida Germany meelahaas gabadhan indhaheeda way soo laabanayaan taa oo rajo iida ka qabto marka waxaa dhacday in sanadkii hore uu u ballan qaaday madaxweynaha Puntland inuu qaadi doono sawirku aragteen isagoo la sawiran gacanta ka shuminayo
halkaas aan ugu geeyay waxa balan qaaday dibadda ka doono kadib xilliga la gaaray muddo ka galay oo ka aamusay markaas wixii ka dambeeyay gabadha waxa ninkii jabtay mansuun isoo tirsay leedahay maadaama madaxdiidi balantii kaga baxday shacabkiigii oo idin ka rajaynaa in ay garab qabato mansuun tiro badan ayay soo tirsay waa gabar aad u da'yar misna aqligeeda iyo da'deeda isma laha masha Allah waxa moodaa dadka aqliga leh xikmadda leh in meel ay la yihiin qaar lug la qaar gacalna dadka kale oo bilaa xikmadda ahna in lixdooda lixaad ay u dhameystirin taani waa mid aan fahmi lahaa gabadhan aqliga ku jiro iyo maskaxda ku jirto dad badan oo isku sheegaya inay uqaal iyo wax garad inay yihiin ayaa ka maskax badan taa masha Allah hataa waxay sugeysaa anaga oo ah shacabki Soomaaliyeed maadaama madaxdeedii ay garab qabo waayeen idinkii idin sugeysaa Soomaaliye caawiya nambaradeeda meeshii ku qorayeen wax u diraa qofkii wax awoodo dibadda hadii la dhawaa loo qaadaa lacag badan ku baxayso 20,000 30,000 dollar meelahaas ku baxayso markii kalaaga hadal 30,000 20,000 waxa dhiibi karaan le 100 qof oo Soomaali ah ayaa dhiibi karto markii gabadha waa gabar da'yar waxay baran lahayd inkastoo wax ay barato balse ayadoo arageeda qabto inay wax barataa ficnaaleed wax bay baran lahayd mustaqbal ay leedahay ayadoo saan u da'yarna hadii ay indhaha sidaan ku weynaato dhibkeeda ay leedahay uqdada aniga noo heysa waxay leedahay daweynada da'yarkii la dayacan noqon doona oo aan lagu nasan taa oo ay ka wado hadii micnaha inta ay yaraa indhihii la toosin hadii la weynaado aniga laguma harsanayo waa sax si lagu harsanaa qof inala laakiin hadii inaa loo fiiqo waxay baranay shacabkeedu waa adeegaysaa marka gabadha waxay u baahan tahay caawinteena ay u baahan tahay caawino gabadha miskiinta qof walba oo aqli leh meel buu la'yaa dadka ilaahay xikmadda siiyay ma aqaan qaar lug la qaar gacan la xikmaddu waa wataa kuwii bilaa xikmadda ahaa meelay ka soo xaytamaayeen facebook ay soo galaayeen ka soo xaytamaayeen meelna ma laha xikmadda ayaa isdheeriya marka taa waxay ku wacdeenay qof gacan la iyo qof lug la in ay sameel laheen tan ayaa shaqeyso gacan iyo lug iyo waxa uu soo kulmiso tan ayaa ah tan shaqeyso mar walba marka ku tashta tan ayaa shaqeyso gabadha marka u duceeya qofkii ay wax awoodin ha u duceeyo muhiim ma aha lacag u dirtin hadii aadan wax u awoodin duceey muqaalkan share garay dad wax u awoodo ayuu gaari karaa ha dad wax u awoodo oo wax siinaa ayuu gaaraa marka u duceey hadaa wax awoodin hadaa wax awoodo ma aha ilaayo 10 dollar ka dhig u dir wax tare u leedahay adey maalinta oo mal aakhir uu soo istaajina 10 dollar ne abaal kaga heysa oo jannada boos ay ku heli kartaa miskiin nuu aan kala caawiyo familkeedu wax soo jeedaan famil danyar waxbaan heysan waxay awoodaan mal familkeedu waa danyar waxbaan heysan marka aniga na sugeysa familkeeda wax ma heystaan Soomaali ay ka dhalatay Soomaalina waa one family dadka kala saarsaaray ma aqaan halka Soomaali they are one family hal family waay as caawino gabadhan iyo dad kala midka ahba caawin waxa u rajaynayaa ugu dambeyn gabadhan caafimaad waara insha Allah iyada iyo kuwa la midka ah